مستقبل ورباهين وحدستا إيه فيري سعادة ساحب وحلي يوركا مستقبل عن هيرج فيه kulan waan daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee mustaqbal qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamida agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya oo loo xiray eedeymo la xiriira musuqmaasuq 202 cisho kadib waxaa magaalada Dhuusamareeb maanta gaaray madaxweynihii hore ee galmudug Axmed Cabdi Cali Xaaf dowladda Kenya oo ka fikireysa bandowga 40 milyan oo qof oo ay ku jiraan Soomaalida ku nool magaalada Nairobi. Iyo waxaad warkeena ku daawan doontaan warbixin ka hadleysa heesa cabitaan le ah ku nool magaalada Muqdisho. Daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta loo xiray eedeymo la xiriira musuqmaasuq. Wasiir Fawzi Abikar Nuur oo sidoo kale warbaahinta la hadashay waxay sheegtay inaysan waxba kala socon sidoo kale xariga loo geystay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddaasi oo isna la xiray maalintii shalay ahayd. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya warkan. ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa maanta xabsiga dhiga agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Haashi Cali sida ay mustaqbal u sheegeen ilaa loo kalsoonaan karo agaasimaha Haashi ayaa waxa laga dhixwaday xarunta wasaaradda caafimaadka xilli halkaasii ku sugnaa sida laga soo xogtay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga sababta keentay xarigiisa inkastoo ay jiraan warar aan la hubin oo sheegaya inuu daba socdo xarigii loo geystay agaasimihii maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka oo lagu eedeeyay musuqmaasuq habeen koor ayaa ahayd markii ciidamada dowladda ay gurigiisa kala baxeen agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamuud Maxamed Buule sida ay sheegeen ilaa wareedda lagu kalsoon yahay 4 bishan ayaa ahayd markii ciidamada ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ay xabsiga dhigeen agaasimihii maamulkii maaliyadda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxaan loo heesaa musuqmaasuq la xiriirta lacag lagu talagalay COVID-19 sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo inta dhorka guud ee qaranka agaasimaha maamulkii maaliyadda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamuud Maxamed Buule ayaa la xiray sida ay xaqiijisay wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur maro Fawziya oo warbaahinta kula hadashay Muqdisho ayaa sheegtay in Buule lagala baxay hoygiisa 4 bishan Abril sanadka 2020 xilli saq dhaxa ah balse ma aysan sheegin sababta loo xiray mas'uulkan Wasiir Fawziya ayaa sheegtay in xiraliyaha qaranka hanti dhowrka iyo cid walba oo gacan ka geysan karta ay kala shaqeynayaan soo deynta mas'uulkan waxay sheegtay inay diyaar u tahay baaritaan waafi ah oo lagu sameeyo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxaan maanta isugu yeernay warbaahinta in aan ugu warbixino xariga agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Maxamuud Maxamed Buule oo ah agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka waxaa la xiray 4 Abril 2020 habeenkii fiidnimo maray saacadda 9:00 ilaa iyo hadda wasaaradda lalama soo wadaagin sababta loo xiray waxaana socdo baaritaan badan wasaaradda waxay arrinkan kala shaqeynaysaa xeer ilaaliyaha qaranka hanti dhowrka iyo ciddii kale ee sharci ahaan ay arrintan qusayso waxaan diyaar u wadanahay baaritaan waafi ah oo ku aadan wasaaradda iyo maaragtay in aan diyaar u nahay cid walba lala soo xiriiri karo oo wasaaradda qusays ila wareedyo ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa sheegaya in agaasimaha loo heesto arrimo la xiriira musuqmaasuq wararka ayaa intaas ku daraya in agaasimaha la weydiinayo su'aalo la xiriira halka ay ku maqan yihiin lacagahaasi waxaana loo maalin ka hor hanti dhowrka guud uu baaritaan ku sameeyay xafiiska mas'uulkan taasoo soo dejisay xarigiisa sidoo kale waxaa la sheegay in lacagaha maqan ay yihiin lacago loogu talagalay arrimaha caafimaadka iyo kortaga cudurka coronavirus oo ay bixiyeen hay'adaha UN-ka Nuur Cabdiraxmaan Nuur Mustaqbal Muqdisho
لاو بقول يلا وعيش كذب وحام جلاد الروس ومريب دب يقول لعب تي مدعني ورئي قال مدرك أحمد على قال حاف وحنا هلك سيكوس ورويي مسؤولين تمامك قال مدرك إياه معاملك مجلاد الروس ومريب يوجد هان شعب كمجلاد سيكون نال سيدا وركان وكويجيو موليد معلن آدن madaxweynihii hore ee dawladda goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geela Xaaf ayaa maanta isniin si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug isagoo xalay ku hoyday deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud Xaaf iyo xubnaha la socday ayaa waxa maanta dawladda deegaanka Gudin laba ku soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ku xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo xubnaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Axmed Ducaale Geela Xaaf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in maanta tahay maalin weyn oo qiimo badan u leh shacabka Galmudug waxa uu sheegay in khilaafku yahay fidno loona baahan yahay in laga gudbo waxa uu sheegay xaaf inuu u tanaasulay danta iyo danta shacabka Galmudug loogana baahan yahay madaxda iyo shacabka inay ka wada shaqeeyaan horumarka maamulka Galmudug damaan hadiyad qiimo badan ugu leh Galmudug runtii waxaan rabaa inaan reer Galmudug sheego يدرك سوماليا دورنا الخلاف فتنة والفتنة أشد من القتل قفك ساعدين انتهس على وشي سجلي يا الحرام نو وحان صور التنائي وحان وحبضنا معنا المغرين حوقا يربي يا يدو كل ليسي هدنا هدنا وحان رشينا يا وضي واتر زليوال توريا اللورن هذه هذا يقوم عن لقيا سود وين تم دخوينا يو وين كوين كي يجرى عليه هذا بس ما ترينا قانونه وزير هذا يو الديوان هذا يو صحافة هذا يو ما دخل هذا شو تقولن كل هذا هذا بس ما هسنتي سب بروح بس سود وينسين madaxweynaha dawladda goboleedka Galmudug ee Cali Masar ku dhiman yahay Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa sheegay in xaaf yahay nabadoon wax badan ka soo qabtay dib u heshiisiinta dawladda goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya loona baahan yahay in lagu ixtiraamo Qorqor waxa uu sheegay in haatan gudaha Galmudug uusan ka jirin wax khilaaf ah wax walbana isqancin iyo isticmaal ay ku dhameynayaan sida uu hadalka u dhigay Galmudug isu keenay oo tanaasulay قدرت النماء عن هري جلمدوك أسوأ مريكا جيستي ما أنتي إن هلك على وده تشوغو سبب تدلها سيدو كلا وحي قدن بيي أما قدرت النماء دي إيه شيسكي إيه تنسل كي قدن بيي ما أنتي أموتشيي جلمدوك runtii aan dhigi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhamaatay khilaafkii iyo waxaaba yararka ay jiray iyo hadii wax laga dhaxfiirinayo Galmudug dhaxdeed waxaan markaa inaan ka cadeeyo wax walba oo kala duwanaansho aha oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geela Xaaf safarka xaaf waxa uu ka dhashay kadib markii hooygiisa gaalkacyo ay ugu tageen xubno isku jira gudiga qabanqaabada Cali Masar ka madaxweynaha Galmudug iyo ku xigeenkiisa ay xilbanaan isku jira labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya warka kooban ee mustaqbal ayaa daawaneysan dawladda Kenya ayaa ka fikireysa bandhiga 40 milyan oo qof oo ay ku jiraan Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya sida warkan uu ku eegayo Yaxye Maxmuud Maxmed dawladda Kenya ayaa doonaysa bandowgu do ay ku soo rogto dhamaan dalka Kenya sabab la xiriirta kiisaska corona oo sii kordhaya dadka degan gobolada Kaagdhow xeebaha magaalada Nairobi iyo sidoo kale gobolada Bari kama cabsi qabaan faafitaanka fayraska corona taasii dawladda Kenya walwalka ay ku kordhisay xaafada Isliya ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa ka mid ah goobaha ay maareen kari waayeen ciidamada booliska dalka Kenya sidoo kalena uu ka shaqeyn waayay awaamirta in bulshada ay kala fogaato wasaaradda caafimaadka ee Kenya ayaa jimcihii xaqiijisay in muwaadin Soomaaliyeed uu ka mid noqday 12 kiis oo cusub oo laga helay cudurka COVID-19 muwaadinkan Soomaaliga ayaa ah qofkii ugu horeeyay ee Soomaalida Kenya joogta ee cudurkan laga helay
muwaadin kan waxa la tilmaamay inuu ka yimid dalka Switzerland waxaana qayb ka ah dad la karantiilay wiil kan dhalinyarada ayaa wararkii ugu dambeeyay xaaladiisa waxay tilmaamaysaa inuu wali ku jiro qaybta ICU-da ee isbitaalka la geeyay xaaladdaas ayaa kordhisay in booliska Kenya ay walwal xoogani ka muujiyeen xaafadda Islii waxaana ciidamada booliska ay kala burinayaan shacabka suuqa iyo meelaha mar kaliya ay ka buuxsamayaan shacabka sida lagu xusay saan cilmiyeed la sameeyay 10 ruux ee Kenyaanka 7 kamid ah waxay doonayaan in dawladda ay sameeyso band guuda raay ay ururinay sameeyay macadka la talinta iyo cilmi baarista Infotrack ayaa muujisay in 75% dadka Kenyaanka ay ka walwalayaan xaaladda coronavirus ee dalka Kenya codeynta la qaaday ayaa lagu ogaaday sidoo kalena in 68% dadka ka jawaabay saanka ay doonayaan in dawladda ay xoojiso bandowga dhammaystiran taas oo keenaysa in 40 million oo Kenya ku nool ay guryahooda joogaan 2 ilaa 3 isbuuc ama in ka badanba si kastaba saanka ayaa sidoo kale lagu xusay in 35% Kenyaanka aysan diyaar u ahayn inay bandow lagu soo rogo dalkaas bariga Afrika marka la fiiriyo wadamada Uganda iyo Rwanda ayaa labada wadan ee kale ee bandow guud lagu soo rogay madaxweyne Paul Kagame ayaa todobaadkii hore wuxuu kordhiyay bandowga muddo 15 maalmood oo dheeraad ah ayuu ku kordhiyay si loogu hortago faafitaanka cudurka Kenya ayaa hadda Rwanda ka sara martay marka la fiiriyo kiisaska dalka laga helay xukuumadda Nairobi ayaa gobolka oo dhan ugu sara mari karta maadaama 3 maalinba 2 kiis laga warinayo macadda saameynta xoogan ee Kenya ku yeelanayso xiritaanka guud ee dalka balse inaan la raacin awaamirta dawladda ee ah in bulshada ay kala fogaadaan ayaa keentay in xukuumadda Nairobi ay ka fikirto in bandowga guud ee dalka ay saarto dalal badan oo ajaanib ah dadkooda ayaa Kenya ku nool Yaxye Maxamuud Maxamed Urbaanta Mustaqbal Muqdisho markana daawadayaal ku soo dhawaada warbixin ka duwan wararkii aad soo daawateen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa ku nool heesa sidoo kale cabitaan la ah warbixinta ka hadlaysa Cabdiraxmaan Cabdala daawasho wacan Maxamed Xasan Cabdala oo kamid ah dhalinyarada ku nool Muqdisho heerkiisa waxbarashadu waxay gaarsiisantay dugsiga sare hiwaayadiisi ugu horeysay waxay noqotay dhanka fanka iyo saxaafadda asagoo doortay inuu heeso ila burti dalo buraniyo hadantimo argabayo baran baladadi kalgacalada waa aabbe leh xaas iyo caruur muddo 4 sano markii uu heesay ayuu go'aansaday in uu furto meel lagu iibiyo cabitaanka laga sameeyo miraha dalka si nolol maalmeedkiisa uu helo maadaama fanka Soomaaliya uusan lahayn dhaqaale fanaaniintuna ay inta badan ku kooban yihiin shaqada fanka Cabdiraxmaan Xasan Cabdala waxa uu ka sheekeynayaa waxyaabaha ku dhaliyay inuu sameysto meel cabitaanka lagu iibiyo oo isaga u gaar ah bilowgii hore ee shaqada cabitaanka waxay dhibaato kaga timaaday bulshada waxa uu ka sheekeynayaa waxyaabii ahayd caqabadihii oo la kulmay wallahi wax walba markii la bilaabay caqabadii leeyeen ee caqabado badan ay leeyeen ee fanka markaa bilaabaysa caqabado badan ay leeyeen shaqada markaa bilaabaysa caqabado badan ay leeyeen ee horta shaqadan hadda aan joogo maqaayada nasiib restaurant hadda aan joogo ee dad badan aan ma taqaanaa ugu dhiirigeliyay dad badan waa wax ma taqaanaa way niijab iyo waxay ka keenan iyo caqabado fara badan ay keenan in ma taqaanaa oo aniga ay niijibiyaan ay dhahan marna waxa iska dhigaysa fanaan marna waxa iska dhigaysa ma taqaanaa qof maqaayada ka shaqeynayo ee dad badan oo adiga ma taqaanaa oo niyadiga jibin waa jiraan dad badan oo niyadii dhisan waa jiraan hol waliba marka aad bilowdo waxa kala duunanaya sida ay u arkaan dadka kugu xiran saaxiibadaadii qoyskaaga qaar ayaa kugu dhiirigeliya halka kuwa kale ay kugu dhaliilayaan nooca shaqo ee aad hayso si ay kaga niyad jibiyaan balse Cabdala ayaa go'aansaday in uu ka shaqeeyo dhanka cabitaan sameynta sida ay saaxiibadiisa u arkaan ayuu sheegayaa wallahi falcilin dad badan ma taqaanaa ra'yi fiican isiiyay oo dhahay ma taqaanaa maadaama aad tahay niyow fanaankeena aad tahay shaqadan sii wad shaqadan shaqo fiican waaye fankaadana ku jir shaqadaadana wado dhanka dhaqaalaha farqiga u dhexeeya dhaqaalihii uu ka heli jiray dhanka fanka iyo lacagta uu ka macaasho cabitaanka ayuu isbarbardhig ku sameynayaa iyo sida uu u maareeyo wallahi horta dhaqaalaha meeshan aniga aan ka sameysto aan ka sameeyo ama aan ma taqaanaa aan ka qaato horta kow waxaan ku dibiraa nafsadeyda ku dibiraa labo waxaan wax ka siiyaa ma taqaanaa gabadheeda oo aniga aan dhalay oo la yiraahdo Diyaq Cabdiraxmaan Xasan Cabdala iyo familkeeda Cabdiraxmaan Xasan Cabdala oo ah heesaa hadda cabitaan la ah
waxa uu sheegayaa rajadiisa nolosha iyo waxyaabaha uu ku haminayo mustaqbalka. Hadirta waxaan rajaynayaa inaan mataqan labadooda inaan guurka gaaro, fankan inaan guurka gaaro, shaqadeeda goobteeda ganacsiga inaan guurka gaaro. Dad badan ayaa ku xiran Cabdiraxmaan, kuwaasi oo ka iibsada cabitaanka uu sameeyo. Waxa ka mid ah ninkan oo magaciisa noogu sheegay Mukhtar Maxamed Cali, sida uu arko shaqada wiilkan dhalinyarada ah ayuu sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mukhtar Maxamed Cabdi. Waxa ka mid ah taageerayaasha Al-Fanaan Al-Cadaala. Horena waa u taageeri jiray, hadertaana waa taageeraa. Barnaamijka uu barnaamij isticmaalay. Waan ku dhiirigelinaynaa. Macmiishiisa waxaa ka mid ahaa xilligu uu fanaanka ahay oo uu fanka ku jiray. Ilaa haddana soo cabitaan leh taageerayaasha ka mid ah. Goobta uu cabitaanka ku sameeyo waxay ku taallaa maqaayad uu leeyahay wiil ay saaxiibo yihiin oo qayb ahaan ku dhiirigeliyey in halkani uu cabitaanka ku iibiyo. Kaalinta uu cabitaankiisa ku leeyahay maqaayadda ayuu sheegayaa. Cabdiraxmaan Al-Cadaala oo ah mid ka mid ah fanaaniinta ugu saameynta badan degmooyinka waa Beri iyo Axmed Jajab. Wuxuu ahaa ninkan fanaan muddo badanna ku jiray fanka, ku dhawaad muddo 7 sano ka badan fanka ku jiray. Inkastoo uu waayey garab, laakiin haatan wuxuu u muuqdaa nin fanka waxyaabo badan guulo badan ka soo hooyay. Wuxuu isku wadaa dhanka fanka iyo ganacsiga. Bidixna wuxuu ku wadaa dhanka fanka, midigtana waxaa waaye wuxuu ku wadaa dhanka ganacsiga. Maalmahan ii sheeg wuxuu aad macnaha ugu mashquulsanaa dhanka shaqada. Fankan waxaa waaye culays badan uu saaray. Waxaan rajaynaynaa 3 sano soo socota waxaa waaye Muqdisho in magaciisa laga dareemi doono. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa leh xirfado dhowr ah oo ay shaqooyin badan ay ku qaban karaan, balse waxaa yar inta ka faa'iideysatay oo isku qaban kara shaqooyin badan. Haddii ay sidaasi dhacdo, waxay wax ka tari kartaa fursadaha shaqo la'aanta sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha shaqada. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee mustaqbal. Waad ku maasantiin daawashadii la socodka warkeena. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo aman Allah.